جامع سليمان عبدي او كم اذا قنع ستدا سومالي لان كسو جيدا ايا وحا او شيغي ان وح لغا حمادا اي تهي ان حلبانا دا بارلمان كسومالي لان دورشدي قدون كبارلمان كقابك اي او دعضي اي نتيجة دي لشيغي ان لشاعيي وحا او شيغي ان قابك لو مامل دورشدا سي اي تهي مد عدالة دا كفو وح لغا حمادا اي تهي ان حلبانا دا سومالي لان حلقان دورشدو دا اي وليبا قابك اي او دغمين قاب نوع عاص الله سو سارو وحا او شيغي ان نتيجدي كسو بحضي هالكاسي او لغو نواقي او اي شيغين ان اي تهي مد آن صحا هين او شيغي ان لو باهن يهي ان شعب کا سومالي لان اي كدكتورا دان ارنتاسي ان اي سندعين حلقة دورشد قود اي مدحتي نمدا اي سومالي لان هذا كان ايو كشيغي مرو كقيب قلي حفلات بلاران او حسبيغا وداني ايو كسو دوينيين تاغير يال كسو بيري حسبيغا سي او لوغو قبطي مغالا دا بريستول اي ودن كان يو كي وحان كلو ربا هل كان ايران كا عبد ايو ارين مالين دو تكد عضي ان قلها برلمان كسومالي لان او احايد ان بوب قاون او لغو سميي دموقراطية دي سومالي لان oo leeyahay wax kama jiraan ah waxaan baaq u dirayaa shacabka reer Soomaaliland ee dalkii jooga waxaan leeyahay arinta hadda maanta ogolaataan tu ka foolxun oo barito dhici doonta ayaa ogolaan doontaan marka yeynaan ogolaan cadaalad darro iyo boob qaawan oo ka dhaca dalka oo in la marsiiyo maanta oo barito lana nagu soo baxdo marka waxaan u dirayaa baaq in aan la ogolaan arinta inay dhacdo anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca magaalada Bristol waxaan halkan ka cadeynayaa inaan u aqoonsanahay anagu gudoomiyaha saxda ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu yahay Cabdiraxmaan Taliyele uu yahay gudoomiyaha saxda ah ee xalaasha ah ee loo doortay baarlamaanka Soomaaliland waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga duceeyo madaxweynaheena dalka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo oo ah nin maamuus weyn ku leh dalka Soomaaliland Jamhuuriyadda Soomaaliland waqti badan iyo juhdi badan iyo naftiisaba u soo horay halkan dheer Ilaahayna waxaan uga baryayaa caafimaad sare ahaa inuu inoo siiyo madaxweynaheena magaciisa iyo sharaftiisana Ilaahay u raajiyo intaasaan uga baxayaa wada salaamayaa aad u mahadsantihiin.